lahadlayaa war kama maarantaan buu yiri beraadan dekadan yariyo waba waxan waxba socon maayaan buyiri way kari karaan inay idinka joojistaan oo idinka goostaan waxa ay idiinsoo dirayaan arsaaqada ilahay idiinsoo dira idinkeenaa dekadiina laga dhofinayo way joojin karaanoo meel kale ayay la aadi karaan waxooda war danbaa dadka ku wada taanee barta oo u nuglaada oo bani aadam noqda oo bani aadamka soo dhawaysta ayuu kulahaa tolki waxa wey waa waa talo iyo waana nin weyn wixii wax kala garanayaunbaa wax ku qaata laakiin anigu markaan dhan walba ka eegay taarikhdaasoo dhanaan saa u soo maray waan noolaayeh waxaan u arkaa inaan isaq waxba weli aanay dhagahooda waa caduurkii aaal caduurii dhowdhowdii he arinkaa iyada a reerkii halkii bay ka taagantahay xilligaa uu sheegayo waa xilliga uu maraykan uu ka lahaa dhulbahanto labada nin ee dhinacyada iga fadhiyeen muda cid kale kama hayo markaasuu u soo noqonayaa tolkiisa olready dhulbahantaha gardaameeyey oo ciyaal burco ku ciyaaraya kubad oo layidhi gobollada aynu u samayno baa durban lagu dhex dilay garoonkii oo wiil yaroo dhulbahanta ay ku dilaan qoladiisa de markaa miyay isu imanaysaa nin doonaya inuu isu keeno dadka iyo kuwii dadka loo keenayao dadkii cunaya ma laba isqaban karaaba waa maya markaa waxa weye qofka dhulbahantow maskaxdaada iyo garaadkaaga gob eh adigo aan cidna nicin cidna jeclaan eeg dantaada horta halkay ku jirto qof weliba inta uu ku jiro eeg mid ku-xiga iyo mid kaa shisheeya labadaba mid kalo deegaan iyo midaan kula ahayn eg waa inay marka hore adigu interestkaagu marka hore u kow yahay maslaxadaad ayaa wax walba ka horeysa maaa igu jirhat fore aanwaaakula galee maxaa iigu jira ayaa adduunka lagu xisaabtamaa adiad iyo alaysuma raaco aduunkakama oct isaab bug iyo qalin baa lagu kala baxaa markaa dhulbaanto betterwaebhurdo ka hafa ayaad ku jirtaati qoom barool lagu rogay oo ay boqolaal ama kumayaal sanadood hurdi jireen oo maalinu lasoo <laughs> toogsin jiray xilligeedii da waa la dhaafay aa aad mara wdia ilaa maalintaa in ibraahim cigaal oo arinkaa ka hadlayay iyo maanta intiina had iyo gar u dhaga nugul somalilan iyo goonistaaggeeda iyo soomaalika cararkeeda iyo reerka gaarka ee ku amar taaglaya intiina ilaahay u dulleeyay iska ogolow bal niyaho u xisaabtama xisaabtama maxaad adigu intii ka faa'iday reerkaagu muxuu ka faa'iiday xaggeebaad taagan tahay xaggeebaad gaadhay isweydi isweydi waa arrin meesha ku yaalla aniga markaan eego oo aan saaro enicularkayga yiradeeda markaan saaro halkii inay kasii hoosaysa mooye waxa ka duwana ma jiro number on xaggii dilka ay dadka dilayeen hargeysa dhulbahanto waa lagu dilay burco waa lagu dilay berbera waa lagu dilay dhulkoodiibaa hadda lagu dilaa gurigiisiibaa dhulbahantaa lagu dilaa hay dee duulaamaaba ka dambeeyay waaasanimanki halkaa klshaal iyo dhulkaaiyo xasuuq iyo umada ilaahay ugeysaad garanaysan bilaa sabab iyo gardaro waa dhulkaaga aan khasab ku qoto baraak ku yeesho aan khasab ku dego oo dhulkaaga aan kula yeesho ama haddii kale adigu iga durug soco anigu dib u noqon maaye exactly e ww siyaasadasq anigu dibu noqon maaye adigu durug halkaadhulbanmanmaras berigii hore waaadhadjiree er, qorulugudiyabay soo gaadeen waa soo socdaan war hadak waa dhaafeendhan walba waa dhaafeen dhan walba way dhaafeen markaa waxa weeye maxay kaa rabaan ma adigay ku rabaan mise dhulkaagay rabaan ma inaad ka mid noqotay rabaan mise aday rabaan inay ku gumaadaan oo aad meeshaba uga dhammaato iyago dhulkaoo dhan ay sheegtaan sida ay dee ku sheegaan ama ay ku sheekeeyaan madaxdooda iyo salaadiintooda iyo cid walba aynu ka maqlay ay leyiin annaga ingiriis baa dhulkana siiyey de waynu maqala arrin xanam maaha arrin beena maaha arrin magaransa briq yar lagu adimayo maaha they sdd all rag iyo dumarba yar iyo weyn cirool iyo caruur intaba waad maqlaysaa way yidhahdaan marka adeerau maxaa meesha an dulbaantu aynu ku haysa noo gaara anugu fahmi waaye garan waaye ila ninka waa adyad lagu raacaa marka aad adiyada usianiiin ninka waxa wax lagu raacaa marka uu ogolyahay inaad waad isu raacaysaa aada wada leedihiin hadday taladeeda tahay hadday arrinkeeda tahay hadday dheefteeda tahay hadday khasaaraheeda tahay aada equal u tihiin waa equal share partners baa la yidhahdaa ma nahine ma nihin wax walba isagiibaa haysta adigina waxuu kuleeyahy wxad haysto igu raac igu raac oo ii seexa inaan wax walba anigu haystaa anigu fiicanahay aan fariid ahay igu raac oo ii qir adiguna aada doqon tahay oiska kayd daba jooga oo aan tashan karin fakeri karin waxba go-aansan karin isagu is indha buuxin karin heshiin karin in loo fakera mooye aan isagu isu fakeri karin waa master dhulbaante warsangeli adgii laftaada waxba kama madnid halkaa u dhulbaante ku gowracayaay baad ku gowracantaha adiguna akaa markaan hadala qola u diray qolada karaku socdaaye dhagaha u furta idinkuna waaye master cigaal ilaahay naxariistii jannaha siiyo waa ninkaa afkiisa laga hayo markuu isaaqii utaag waayey wuxuu i war ilaahay konton sanana allaha ka dhiga soomaali mar dambe unbay isku soo noqon doontaa oo dib u walaaloobi doontaa markaa ninkaa marraba kumay jirin soomaaliya kala tagto isaqu laakiin taa kumay jeclaan way diidanaayeen wuu mari kari waaye wuu mari kari waayey timekiisiina dee limit buu ahaa ilaahaybaa ugu tala galay intii uu noolaan lahaa intii u odran karayayn yiri haddii laga qaadanaya haddaan laga qaadanayn ilaahaysii waa oofsaday oo dib ula noqday adduunka isaga keenay waa xigma rabbaaniyah ooyo wax waliba dhammaad bay leedahay taa muggaan soo dhaafo ebo waad ogtihiin oo hadda waxaa ayaamahan ka socda oo aad mooddaa inay dhulbahantiii iyo warsangeligii waa qashin baanu aqaanaa anugu labada beelood waa qashin runtii wallaahi wax wanaagoo aan ku sheega dee garanba maayo mogta ayaad moodda hadda in ay wax dareemayaan maalin dhawoyto waad maqlayseen toban dhallinyara ah oo reer ceergaaba ah intuuba harti bay ahaayeen scholarshipya ka soo baxay meesha etoobia la yidhahdo gobolka sanaag bay number oneka u qaateen tobankaasi ben baa loo sheego waxaa la yii scholarshipkaasa wax laydinkaga darayaa iyagoo bartooda iska fadhiya scholarshipka la kala qaybsaday iyagii baa maalintii dambe lala hadlay wa la waxba laydinma hayo discrimination ka daawo somaliland waa la <laughs> wada leeyahay baa hadhow qaar ku orhanayaa waxaan ka hadlo anugu been maaha wax aan ka hadlo waxsoo darsay oo waxaan si fiican usoo dhuuxay oo waxaan aada ugu kuuragalay waxaa kaloo jirtaa videoan mar dhexdeeda kasoo hela yotubek dhallinyarada reer bariga ee hargeysa joogta oo shiraysoo madal samaysatay ama ambrella ama wa doona isu magacaabeen oo intuuba ay ka camanayaan inaan sinaan iyo cadaalada jirin oo waxbarashada aanay waxbaba ka helin kootahoodiina aanay ka helin oo qaar kale oo isaaqa qabyaalad ahaan loo siiyo haddii khore soo baxayo meel walba kuwii hargeyso joogayna way ka qadeen waxaa deeqaha aduunku bixinayay waayo midabsooc baa jira midabta koor baa jira midabta koor wa isku midab baynu nahaay isir sooc baan udhigayaa midabta koor waxalhy gaalka cad iyo ninka madoow markay iskala saarayaan markae don't ha lakiin waxanu leenahay tribal rism baynu lenaay wa la yidhahdo marka qabyaaladii baa ninka isaaqa wixii meesha yimaado ku helayaa kii aan isaaq ahay nwaxba kuheli maayo banaankeeda istaag wey marka adeero maxaan isaaq kula qaybsan karaa isaq maaa kula midoobi karaa y ma jito waa todoba iyo labaatan sanadood oo qalad ay ku socdeen xaqdaro a ueen sadbursi ay ku socdeen duus iyo aqdarayo xumaan ay ku socdeen maxaan u daba joogayaa dhul bahante ama jilib ahaan uraac ama afraad uraac adeero maxaad ku raacdeen la dhulbahant wa isdnaqaanaay waxa aad ku raacday baliisha ila xayawaan matidaasad meel looga tumoo iska qab amo iska tegey ya

intaasay ku mabayaan oo ku aamusayaan war dhulbaantu dib isugu noqdo war if io akhiraba uwadsegta ifkana cizi iyo sharaf kala tagta iyo karaamad akhirana wallaa waxba idin olin iyo bileitale ilaahay idinma dulmina naftiina idinkaa dulmay idinkaa naftiina dembi ka galay deegaankiina dembi ka galay diintiina dembi ka galay dadnimadiina dembi ka galay ubadkiina iyo caruurtiina iyo oridiina iyo dumarkiina iyo cid walbaddembi ka galay taariikhdiinii nadiifta ahaydee aan cidina ku murmi jirin nin walibakuu dhigay halkaa uuu ogolaayo waaa tahay baad soo qaaday markaasad godxaarsaa ugu rida isha mxaad faaiday saaxiibo n ceeb baad faa'iday qurun baad faa'iday qarmuun baad faa'iday in hoos laguu fiiriyaad faa'id aha way ayaamahan waxaa socota isaaq waa farsamooyin badan yahay laakiin dhulbahanto ma fahmin weli iyo warsangely may garan hadda <laughs> <Yeah>. waxay ciyaarayaan wax la <laughs> yidhahdo reerberigeenna reerberigeenna bal had u fiirso hadda ciyaalkan hargeysa ku shirayay eelahaa waxaanunahay ardayda m waxaanu nahay ururka ardayda reerberiga kuwa reerberiga iyana kula jira cabanaya habar jeclaa ka mida ya wa waa crocodile steer soomaad aragixaas dad cuna oo webiga dhinaciisa sa u soo taagan the rverban river banksaa utaagan oo haddana ilmaynaya hada isagiibaa wax walba liqay haddana wuu ilmaynaya marka qofka aan soo hore arage soo agmara warn ninka miskiinka ah maxaa talo ku dhaca ka oohinaya war sidee baan anigu u samaysan karaa war sangaraya dhulbaanto allaydin dooriye sidee baad uga yeeli kartaa isaaq inaynu idhahno inteenna reer barigaa aynu wax wada samaysano warw reer bari la yidhahdo ma jirto ninka isaaqnin isaqoo weligii ahaa xitaa kaa habar yuunist hadda banaanka jooga iyo caraalaxabad baanu ridayna he is aq software... by eftwax ka maqanin ma jirto wixiisii ugu haystaa iyo ziyaado ka habar jeclanaa wadankao dhanda isagaaba jeebka ku ritayba maxaa ninkaagii dulmanaa intay ku ag yimaadaan kaaga garab barooranayaan adaal lagu khaldayaa adaa lagugu ciyaaraya sidii horeba lagugu ciyaaray ba haddana lagugu ciyaaraya maskaxdaada ayaa la caayaya intelligence apiuse waxa la yidhahday kugu sameynayaa inaad naaqus tahay bay kugu shaan badaynayaa oan waxba garan karin oon waxba fahmi karin waxna dareemi karin adeer maxaa iyaga ka maqan waxba wadankii iyaga haysta iyagaa dowladiia iyagaa ubasasko dhan haysta wax walba iyaga haysta iyagu ha kala cawdeen marka qaar kamid iyaga cabanayaan iyagaa ilmaadaradoodbay ka cabanayaan iyo xaafadoodii waano dee majeerteen ka cawda soomaaliga kale miyuu dhegaysanayaa waa inuu arkaa nin xaafadoodii ka dhex cabanayenaa ahay rm anigaisu u kaylaa nioo isaga kaydhigayn dulman yahay marka as waa fake and false wey dadka maanka gaaban waxyaabaha lagaga duwo dariiqooda ayay ka mid tahay waanay u suura gashaa way ku socotaa sheekadaasi dhulbaanta iyo warsangel labadaba oo lagaga leexsan karaa adalaanguama sinayso mid waliba halkay leedaan dhigaa waaan ogahay hadaladaydu inay xanuun badan yihiin inay reeraha dhibaan waan ogahay in dadku ay yidhahdaan reer hebel baad naceb tahay habeenkaa majteen ka hadlo majteenbadntay habeeka ka hadlo bnd dheisaka hadlo waayod lkaad kasoo jeedaa garaareera kalad nbtaujee markaa runtii lama ogolaa soomaaligii been unbaad ku saaxiibi kartaan oad ku walaaloobi kartaan laakiin xaqiiqada kuwa waad ku kala tegaysaan a labada waxaa doortay ilaahay iyo aadama xuna futoka cara ah labada ilaahay baad doortay ilaahayna runtuu jeceliyay labada xaggaasaa hiilkayu jiraa tolkay waa xagga ilaahay waayo waxaad adigu igala tegaysaa ma jirto laakiin ilaahay wax badan buu igala tegayaa hadduu iga tago xaqiiqadu waa taha waad fahamteen sooma saaxibbayaa waye waad aragteen liis yaroo lasoo dhigay oo sida loo qeybshay deeqdii waxbarashadaee ka soo baxday etoobiya waxaan u malaynayaa somalilandna inay saddex boqol heshay puntlandna a saddex boqol heshay hadde ikaadadaan halka ka fiirshee si aan idinku yar ahriyod idinkuna aad iila socotaan aynu isula jaanqaadno waxaan ka hadlayan hadey aad iila socotaan allaahuma salli calaa maxamed waan jeclahay in isaaq fara badan ee ay joogaan kasoo qeyb galaan laakiin way necab yihiinoo waxay leeyihiin aad buu idiinkrsgaraynayaa laakiin hadday dad wanaagsanay inuun caqli ku haday war labada ninka ku dhaliila ayaa saaxiibkaaya waayo wuxuu isku dayaya qaladkaaga inuu kula soxo wuxuu isku dayayaa inuu qaladkaaga aada erkaweyda ku tuso wuxuu isku dayayaa qaladkaaga aada kibrka ku diiday inaad dhugato ayuu ul warwalaaloha kibrin ilaah bi agubasharbaa taa wiii kaa qaldama gadaalii kii wagaraabaagaran ara o aninkawheg waa ji letmeive mysel balogaa ya wati aan siiyo naftayda aansiiyo waatan waye aha waye somalilan siday wa u qaybisay sadex boqol deeqood oo waxbarashaa o etobiya siisay waye hargeysa boqol iyo sagaashan bay qaadatay hadda wuxuu waa saddex boqol hargeysa oo keliya waxay qaadatay boqol iyo sagaashan arday waa boqol iyo sagaashan minxadood ama boqol iyo sagaashan scholarship ayaa keligeed heshay ut f tmaxaa saddexdii boqol ka soo haday waxaa kasoo hahay boqol iyo toban ummadii ilaahay oo dhan adda u fiirso intii laguma joogin inti laguma joogi borame waa gadabuursi weynu noqaanaaiyo ciise waxaa la siiyey afartan minxadood afartan jego keliya waa labadaa reer sasaaran ee halkaa dega afartankaasaa layihi ku rawaxa isaaqib haddana gadaal usoo noqday borame kasoo duula kasoo dhaqaajiyeen gadaal bay yimaadeen waxay ku soo noqdeen meesha laaa gabiley oo iyagu ay degaan gabiley waxay siiyeen toddoba iyo soddon arday gada bursi iyo ciiso oo dhan afartan bay siiyeen reerka laidhaa jibriil a bokor keligii haddaa waa jilib hoose ayay waxay siiyeen toddobaiyo soddon labadaa beelood oe dhani saddex kursi ayay dheeryihiin reerkaa war meel ku qorta waa kasoo tegeen oo magaaladii burco ayay tegeen burco yadana labaatan bay halkaa dhigeen ooan wardahabar jeclay habaryen subalhorta toban toban usii qaata meelo kalena waxbanu idinka siin doonaaye waaye burcay ka tegeen sanaag bay yimaadeen sanaag haddii la taabto dee waxay noqonaysaa xaggaana isaaqu waa kaasoo qayb gelayaan siddeed bay halkaa dhigeen maxaa soo hadhay reerkii dulmane lo odhan jiray dulmane sool shan keliya ayay siiyeen shan khamsa saddexdii boqol dhulbaanta shan baa ka soo gaadhay hadaba balqoodha iyo xerada iyo xiniinta inangumeedka inan gumeedku dhala ee dhulbahantae maknuudkaah wax kalaan ku sheega garan maaye ee dabadiisa dhigta hargeysa iyo burcaiyo meelahaasow ilaah baan kugu dhaarshay damiirkaagu bal maalinoha shaqeeye ma wax ku kaafeeyaaba fiv baad qaadatay t v baad lagu siiyey aan lagaala tashan wasiirka waxbarashada somalilan waa nin dhulbahantaa hedhadhey baadtaana ku darsada oo nin dhulbaantaa bal allaan idinku dhaarshay ma waxaasaa wa dad u dulqaata ah ma waxaasaa wax qof noolo inna dhiig magaranaysa ilaahay geliyay u dulqaaa waxaa filayaa ina maytay inay maya tahay baan umalaynayaa haddii dee qofku uu caafimaad qabo walaal waa idin salaamayaa qolyihiina gadaalka soo galay idinma inkarayo waan hadlayaa qof walba halkiisa ku salaami lahaa marka raalli ahaada hadii aan soo jawaabi waay qoraalkiinooujeeda jam cabduqadiraam ninka wasiirka tacliinta ee somalilan waa ni dholbaanta waaninka ka raalida antadholbantaigumed kabta yainta wa loo saaro kabtaydii a lasoobaxe y mabtadnal qrbadnad tan w lagala ksaadhba w logurida mid googooday oo meelahaasangarasaa baa loogu ridaa baa saa loogu saarayaa warqaado waryaa ina gumeed markaasuu dhufsanaa maraasalxamdulilah waad mahadi tan you verymuch waa isa ayaandaro iska ayaan daro aniga aabahay kibir buu igu dhalay aabahay aabbihii wuxuu ku dhalay kibir awoogay aabihii kibir buu ku dhalay nagynaga mar wixii aggeen naga maray yaa naga shubtay yaa naga masaxay kibriyabaan ku dhashay dhulbahanta nin iga sareya walaan ilaahaba u aburi omalduun meelaha yaacasa wa ila tariki ma jirto wa ila xiniy ma jiraan wa ila deqi ma jirto wa ila sugaani ma jirto maalin cadba nin walbaw has ka dararsanjiraaahalen maray weea hadda maba hadli karaba meel aan ka doodi kara ma joogo cid iskuma dhararin karo cid waxba kuma qabsan karo war maxaa ilaahay saa igu galay ilaahay maxaanu canaananaya ilahay saaima gelin ana saa isu galay tolkayba saa i galay fatalin fatalindhashe dad dhintae wallanaan idinka daynn iyo bilyotale kelmadahaan idinkuleyabaabidinka qiim badan inaan kelmada aad u qaadan doontaan inay cay tahay baa wallaahi idinka wanaagsan iyo bilaayo tallah waayo haddaan ka raadiyo qaamuuska af soomaaliga kelmad xun mid aada u qalantaan kuma bataallaba weli lama qorin kelmadahan meel kaga dhacaya haddii aan kelmadaha aan idinku cabiro runtaan idin sheegaya waayo intaa markaad ka timaaddo

inaa labada sheegaan jeclaay markaaba fartakufiiqo adresgreyo markaa tolkay waxaan u maagayaa waa jacayl fara badaanaan u qabo waxaa ii muuqata meel aan meeshoodii ahayn inay is dhigeen maqaamkai ay ilaahay siiyey inay intay kasoo degeen ay dhulka hoostiisa fadhiyaan baa ii muuqata intii aan noolahay aan hadli karaana joojin maayo waxaan isku dayayaa inaan bal dib intaan soo dhufto oo soo henjiyo halkii ay lahaayeen bal dib ugu soo celiyoy si ay baniaadamka waxula qaybsadaan wax aan anigu ka rabaa ma jirto haba yaraate waxaan ka rabaa ma jirto kuwan kale aan maagayana nacayb uma qabo oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi ee khaladka ay samaynayaan ee ay isku gargaarayaan ee ay doonayaan inay kugu khasbaan inaad waxaanay samaynan ay sax tahay ayaan ka hortegayaa ayaan ka hortegayaa waye waxaa laysku hayaa niyoma puntland mise somalilan maxamed ibrahim cigaal <FM>: afkiisa woad maqlayseen sheekadiisii wuxuu yidhi dhulbahanti cabdillaahi yuusuf baa uga yeedhanaya puntland halkaasoo iyo majartanki iyo <ep> qoladii o kaalea isku harti baynunahay dhulki kaalea ilmadare <prendere> kaalea walaalayaal innagaa ilhayskeen badan maamed ibraahim cigaar markaa bolitic sbuu ciyaaraya uu doonayo inuu hartinimada intuu iga jaro aan dee kuwan wax la qaybsado do way fiicnaan lahaydoo haddii aannu dan isaaq isku raaci lahayn waa fin baniaadamka interest bay isku raacaan qabyaaladdu waa shay aan la masixi karin d n egaaga wax la masixi karo maaha aniga haybtayda cidima badeli karto aniga ma jertan inaannu walaalanahay cid bedeli kartaa ma jirto ilaahay hal mar buuna abuuray mar dambana na abuuri maayo siduu nagu abuuray baannu adduunka kaga tegaynaa its scientifical ting it's logic ting ma garatay qodobku kaa maaha waxa weeya bani aadamku maslaxaad bay isku raacaan haddii maslaxad wanaagsan aan ka heli laa nimankan isaaq oo cadaalad iyo sinaan kushaqeynaysaa oo indha buuxiso ninka isaaq indhihiisu iyo indhahaygu ay saa u sin mayaanoo laba ninoo siman aanu isu eegno dee fine bay noqon lahay laakiin haddii ninka isaqaniga saaha ii fiirinayo anigiina aan gaagaab noqday gaabow gaabow aan kor u fiirinayo maxaa meeshaa markaa yaalla waa nothing wax yaalla ma jirto wax yaalla ma jirto somadaa garaan marka qaar ilaahay maskaxda ka duleeyay bahad iyo goor waxay ad iyo goor marka aad gadaar walba ka soo xidho way xikmada ilaahay siiyayba verm in yarbusitawa yar intiisa markaad ka arbustaad geed walba kasoo xiddno ayuu ara oanaya elabadaba intaad ka timaado maad gaar isu taagti waaaadadlaodajwlwaaa ku iahdaa waa talo wanaagsane soomaalidu waa hal qabiil waa hal wadan waa hal qowmiyad inta qabiil iyo inta deegaana jirta waainu is wada dhaqaan dhibka meel walba ka jiraa waa wada haystaa soomaalida marbaa dowladdu ka wada duntay walaaloo ma xumo dhulbahantiinu gaar isu taagee adigu waxaad ii sheegtaa qabiil iyaga ka horreeyey oo intaa uu leeyahay leeg oo haybta uu kaga jiro daarood ismaaciil reera kaleba hadduu doona baa kaga jire oo keligii meel istaagay oo keligii meel taagan ma haysa bal iisheeg halkeebuu degaa magacee baa la yidhahdaa markaa qofkii stubidkaasaa ku doodayay jawaab ma hayo geba gab gb gb a abaaa o iska doqonnimo hadal buu bilaabayaa iska doqonnimo hadal ayuu bilaabayaa adeer qabiil gaar isu taagaa ma jiro kuwa xunxun ee majeerteen aanu wada dhalanay qaar duliyaa ku fara badan o xayawaano aan waxba loo sheegino iska dulliyo iyaa waa kibir faalsa iskaga wada jiro meel u taagan yayo meelku yimid aan midna oqon haddee maa gaar isu taagtaan waraabaha kuwasi maadaad baa gaar utaagan buntland maadaa dhistay mamajeerteen baa dhistay